magacay wax weeye Mukhtar Cabdi Jaamac oo ah maareeyaha shirkadda Suleiman Gold Group ama Allah Forest loo yaqaanaba hadda ka bilaabo shirkadan iyo taariikh nololeedkeedii ugu horeeyay iyo sidii ku bilaabatay shirkadan waxaa halkan laga taagay 1991 farciyada shirkadu waa 2 branches ka kooban tahay qayb abdabaya oo ka hawlgasha imaarada oo ilaa istiidkii laga soo noqday ba istiidnaadka meelahaas ee laaburay oo la taagay imaaraadka iyo qaybtan la taagay 1991 ka operationkeedii Soomaaliland ka hawlgasha shirkadani waxay bilaabatay 1991 waxay markaa lagu bilaabay riig baa laga tagay cilbiyood baa laga tagay iyo goobta aan joogno ee aadka u qorbixin wanaagsana ah beerta iyadoo markaa loo hawlgeliyey oo baahi biyada runta markaa ay aad u darnayd ay jirtay ayaa la bilaabay taagista ceelka waqtiyadaas aadka u kooban ee runtii xilligaas ah waxay ahayd bulshada ka oolka tob dheer baahi bay ugu weyn bay u qabeen qaybta biyaha aan ku soo dhawaade figu waxaan ku bilownay markaa booyado ayaa dhaami jiray beertuna aad bay cash crobiskeedii iyo annual crobiskeedii ay usoo koyi jireen way soo socdeen tadawur baan la sameeyey iyo development plan iyo strategic plan baan sameynay waxaanu soo abuurnay markii waqtigu marayay tutirsan covid 19 waxaan soo kordhinay sarfaysin kale oo runta aad u badan sarfaysin aan soo kordhinay markaa waqtigaa waxaa ka mid ah samaynta wadooyinka oo wadooyin fara badan oo gobolka iyo gudihiisa iyo dibadiisa baan ka fulinay iyo dhammaan Soomaaliland goboladeeda samaynta balliyada samaynta barkadaha iyo biyo gelinta iyo iibinta qalabka biyaha sarfaysiya noocaas ayaanu tutusan fightwalka soo kordhinay waqtigaa dhow meeshu waxay bixisaa ama shirkadu waxay bixisaa waxa loo yaqaano multi surfaces sarfaysiyo sikale sarfays iyo multi surface baa kala jira marka multi surface isku jira weeyaane aan inta aydin sheegay ugu jiraan sidoo kale waxaa jira ibaka repairing of cars baa inta sarfays ugu dambeeyay markaa soo kordhinay ah baa waqta inta badan tiirsanta dhacdaan ee kurta ee jajabta inaan dib u soo ribeer karaynta ribeer karayn karno oo noocyadii hore originalkeedii ah soo celinka adeegii fogu baan saa sheegay ama bixidana aad ilaahay ka dhigo sidoo kale waxaa jira mashaariic waaweyn oo imika aanu gacanta ku hayno mashaariicda waxaa ka mid ah wadadan ceerigaaba oo runtii intii ugu badnayd iska gabagabo ay tahay waan halkan badan lasoo galnay waqtigii ay xukuumaddu bilaabantay inteeda ugu badan baa aanu fulinay aan ilaa boqol kilomitir hudud aanu anigu fulinay adeegyo waxa weeye sidoo kale waxaan gacanta ku haynaa imarka qoladan b t b ee lala shaqeynaa baadhaysa sidaal ka baadhaysa oo iyadoo aanu qalabkeedii hawleedii aan ka hawlgelinay oo shaqeeyay marka sidoo kale sarfaysidan aan gacanta ku haweyno ribiyo da imika aan dhawaan ka bilaabaynaa oo socdaysa mana aan broskeedii noo soo dhammaaday oo jaale kolle adeegyo fara badan baanu fulinaa iyo qaar kalo badan ba waan haynaa xafiisyo fara badan oo kala duwana waan u furnay gobolka hadday noqoto gobolka tobeer geysa iyo qaar kalo imika iyaduna kusoo jira xagga hore imika kusoo jira waan labaan iyo fulinta haddaan kusoo dhawaado aan mid ugu yar taabto aan ku fogaaday beerta oo kale aan taabto surfaceka beerta ay fuliso waa laba qaybood ma laydhahda inta badan surfaceku ee aan bixinaayo beerta waa cash crop iyo annual crop labaduba way ka biiran yihiin annual cropsku waxa weeya midhaha ama dalagyada sanadlaha sooka ama lix biloodlaha sooka ee reega sida liin babeelada liin macaanta saytuunka kuwaasoo kale cash crobiskuna waxa weeye kuwan inta badan sooka fruitska oo kale ah sida basasha tamaadhada burgurhoodiga xabxabka safisa noocaas oo kalena waa imakay beeran yihiin oo dhawaan la soo kaayaan dulaha ka dhigo dhulka ku jiraan beertu
وبير أعرف أوي أوان إن شاء الله إذا أنا أجد كوبا في السوق مش قاعد تونا لكن وحيضنا ولا ما نعرف دونا هذا لكن يقول هوله هذي لكن سوق الواحد كله بيقلب كتيران بس أنا بقول كتير أو هل كان شيء كتيران ها هو إذا هم تبغوا يانا أذكر إذا هم لو نحيان بلان كي بأجرس أجرس ترى إنك عندك كا بايك استمر استان الباب كيسبوني نبيه مركا يقلتهم أبوش خيسا ما شاء الله شغاله هذي حوله هذي لأن كده هو وضعته هو ترى صدق كل بيقل ده هو شيء كبر كل بيت كارم هو مش نبيه ويريه بالعرب نبيه سنة ما شاء الله تسوق كل واحد يبينه يبين تيسا قلب نبيه أكثر في اسمه كوبي مركا قفو كاستم في نوعي مادر وهيلا يا مركي بريستريشن كيسي لان كيسي تسوق كل قلب خلق قادي قادين هي أول ما يسترم وهيلا يا مركا هو سوق قادين يدور كده ولي سوبر ديجيتال نقلب كي يبل يو ولكن يجب ان يكون هناك افضل من اجل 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 ان